بسم الله الرحمن الرحيم داوود يال كسو دوادا ايرو تي في يو برنامجيده ايرو تي في اد بان دي سلاميا ميل با جوكان غوبل با جوكان يي خيلي ولبا اد جوكان ان وا برنامجكن يي عانكا هي ارليا مانتا او ان كو هادلينو حالدو غود اي غوبل كا اودن ان وها مانتا برنامجكي لا دادينيو فيصل ابرونه ان فيصل ابرونه كسو دوو برنامجكا وحان ربينا كو يديو وحاد مرر بدن كا هادشاي halista ku wajahan in dhulweynaha arriya ama beesha arriya bal waxay noo sheegay halista faraha badan ee aad ka hadashay bal waxa noo sheegay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ku dhawahay aad baan u maasan tahay barnaamijkeena arriya maanta hadaan ku soo dhawaado su'aashaada inta badan waxaad ka hadashaa waxa loo yaqaan halisaha ku soo wajahan dhulweynaha arriya barnaamijkaasi way baxeen maanta waan xoojin doonaa insha Allah si aynu bulshada ay u fahmaan waxa aanu ka hadlaynaa halistaasi waxay isugu jirtaa halis dhuleed oo dhul boob iyo barakacin lagu hayo bulshada arriya gaar ahaan kuwa degan gobollada Qooyi Galbeed iyo Awdal halistaasi waxaa kaloo ka mid ah dhaqaalaha oo si ba'an loogala dagaalamo bulshada gadabuursi ee dhulka yaalla ee hadda aan ka hadlaynay waxaa intaa u sii dheer oo labadaasi ku laran siyaasadda oo mal waliba bulshadaasi iyada lafteeda laga fogeeyo lana soo dhaweysto intooda ugu maanka gaaban ama ugu liidata marka laga hadlayo ummada arriya waayo dad badan oo aqoonyahana oo siyaasiina daruuraha ka soo cabay oo waxaa jira ummada gadabuursi ka dhashay dadkaasi hangool baa isaga haya halka la soo dhaweysanayo dad masaakiina oo aan la jaanqaadi karaynin isbeddelada siyaasadeed ee geeska ka socda la jaanqaadi karaynin ujeedooyinka iyo hadafka qoladan Soomaaliland haysata dad aan la jaanqaadi karin ayaa marar badan soo dhaweeyay marka saddexda xalisood ayaan inta badan aan walaaca ugu badan ka muujinaa waa gartay waxaad ka dhawaajisay dhaqaalaha iyo canshuuraha in gobolka Awdal iyo waliba iyo caasimadiisa magaalada Boorama waa meesha ugu badan ee canshuuraha laga qaado maxaa keenay maadaama canshuurta ugu badan laga qaaday in wax lagu soo celin waayo dhaqaalaha si lagu kabi waayo gobolkaas maxaa keenay dhinaca uu loogu qaadayaa maxaa jiro waa hagaag waa su'aal mudan runtii in laga jawaabo oo dad badanna wax iska weydiiyaan mar walba gobolka labaad maamulka hadda Soomaaliland la baxay inta oo gal waa gobolka labaad canshuurta ugu badan halka laga qaado gobolkan waxa uu leeyahay kaabayaal yacni marka laga hadlayo canshuureed oo midda beriga iyo midda badda iyo midda kastamada loo yaqaano dhaqaalahaasoo dhan waxa weeyaan inta la guro oo weliba si dee bahalnimo ah ayaa bulshada looga qaadaa maxamed ow waxaad arkaysaa qofkii oo shan cisho u harsan tahay in canshuurtii laga qaado oo inta loo keensado tareelayaal la handadayo oo qofkii shan cisha u hadhay dabadeedna albaabadii oo la furanayo meheradii oo la xirayo dadkii oo la handadayo ayaad arkaysaa canshuurtaasi halgeysa la geeyaa caalamkan nidaamka canshuur qaadistu gobol kasta wuxuu leeyahay canshuuraha qaab u hara oo lagu maalgeliyo wadooyinka caafimaadka waxbarashada meel ay jirto ma jirtoama dee lagu soo celiyo laakiin nidaamkan waxa weeyaan waa nidaam jamhadeed waxa oo dhan ba la duubaa waxa loo garto ama laysleeyahay waa lagu celin karaa waa 0.1 waxaan oran karo marka nidaamka canshuuraha waa qaab qaldan ayaa gobolka Awdal iyo dhulka gadabuursiga qaabka loo maareeyo gobollada kale lamid maaha iminka markaad eegto berbera oo kale waqooyi yani hargeysa oo kale burca iyo markaad eegto lamid maaha marka waa meel jamhadnimadii lagu soo galay weli lagula dhaqmayo oo aan ka gudbin hannaankii lagu wajahayay bulshadan ee sidii ilbaxnimada ahayd ama dowladnimada ahayd lagulama dhaqmo marka qaab jamhadeed ayaa weli loola tacaalaa waa gartay dadweynaha meesha ku nool gobolka ku nool siyaasiyiin bay leeyihiin dhaqamay leeyihin odayaal bay dhaliyan leeyihin ma garteen miya mise kamaysa hadlin miya macnaha lacagta faraha badan ee laga qaaday waxba loogu qabanaynaayo qofka horta inuu cawdo ama uu wax sheegto ama uu dhibaatada ka taagan meesha uu ka hadlo waxaa ka horreyso waxaan ma fahamsan yahay dadkan maba fahamsanaba inay yihiin dad qani ah oo canshuur bixiyaal ah oo dhulkooga hodan u yahay maba fahamsano dadkan waxay u haystaan in ay marti ku yihiin dhulkooga xaqiiqdu waa sidaa
dhulkooga marti ku yihiin, hantidooda marti ku yihiin, aragtidooda iyo fakarkooda marti ku yihiin. Marka waa dad la hal dhabaalaysto oo hadba ninka la doonayo ee la caashaqsan yahay, hadduu odayn noqdo, hadduu ka siyaasiga sheeganaya noqdo, hadduu aqoon-yahanka noqdo, lagala soo baxo. Marka inay ka hadlaan horta, inaad adiga horta mudanta inaad hadasho oo wax kaa maqan yihiin ayaa ka horeysa inaad hadasho. Waayahay, haddana waxaa kor istaagaynaa dhaqanka. Waxaa tiri marar badan waxaa ka hadashay bulshadan, dhaqaalihii baa lagala dagaalamay, dhaqankii baa laga baabiiyey. Waxaa jiray kol hore in ugaaskii beesha ree awdan uu imanayay ama mar walba ugaaskii imanaya buuq dhaco. Maxaa keenay gobolka awdan in lagala dagaalamo dhaqanka, laga baabiyey dhaqanka? Maxaa ugu wacan baa isleedahay? Waxaa ugu wacan horta dhaqanka reer awdal ama bulshada gada guursi in lagala dagaalamo. Gumaystihii waxaa soo bilaabay Ingiriiska iyo Faransiiska, dabadeedna uu kaabay gumaystihii madowaayey Abisiiniyiinta. Taa markaynu ka nimaano, ummadda gada guursi marka Soomaali laga hadlayo waa dadka keliya ee leh dhaqan asluubaysan oo xididaysan oo meel ku arooro. Way jiraan qabaayilo Soomaaliyeeda leh, laakiin waa reeraha ugu fac weyn. Marka runta laga hadlayo waa dad lahaa nidaam ku qotomo saldanado iyo boqorro iyo amiiro leh xeerbeegti wax kala jaanguysa oo xisa dhinaca maamulkana ay gooni u tahay, dhinaca siyaasaddana ay gooni u tahay, dhinaca dhaqaalahana ay gooni u tahay. Waxaa lagala dagaalamayaa haddii awaamiirtii noocaas ahayd ama dadkii noocaas ahayd dib u soo noqdaan, kuwii iyaga ku hoos noolaa oo maanta iyaga cadaadinaya weeyaan horta wax dagaalka ku wado. Ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi, dhibaatadii ku dhacday iyo dagaalkii lagu qaaday ma ahayn mid isagoon loo geystay. Waxay ahayd arrin loo geystay guud ahaan dadka 2 milyan ka badan ee gada guursi ee 3 waddan degan. Taariikhdu ma dhicin qof ugaas ah oo dhaqan ah oo martabada leh in dadkiisii yacni inta laga hor joogsado la xabadeeyo, weliba dil in la dilay ahayd yacni ujeedadu, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey iyo dee waqtigiisi u harsanaa. Sababta marka aad weydiisay lagala dagaalamay waxa weeye, ugaas Cabdirashiid wuxuu u socday inuu ummadiisa u duceeyo, inuu ummadiisa dhex tago, inuu ummadiisa baahida iyo cabashada iyo tabashada uu la wadaago ayay ahayd. Tan laga calaliyay way taa. Waxaa ku larnaa marka oo arrintan ku sidkanaa caloosho shaqaystayaal reer awdal ah oo maamulka Hargeysa uu bacrimiyey oo iyaga soo dirsaday. Calooshu shaqaystay meel walba wuu joogaa, qabiil kastana wuu ku jiraa. Marka taasa waxay sababtay in dhibaatadan dhacdo oo dadkiina markaasi haddana kuwii waxaa sameeyey ayaa haddana waxay adeegsadeen falsafad ah in reer awdal ay kala qaybsan yihiin. Waa iyagii dhibaatada geystay ayaa u tabiyey dabadeedna maamulkan oo walba baqdiin ka qabay reer awdal isaguna dee waa sidu rabay, waayo waa loo shaqeeyey. Wixii uu qabsan lahaa ayaa calooshu shaqaystayaasha reer awdal ay u shaqeeyeen, ay u sameeyeen. Taasaa marka keentay inuu dagaalka uu weli socdo oo weli laismirayo. Waa gartay. Markaan eegno dhinaca beeraha dhul beereedka, gobolka awdal waa dhul ku habboon ama dhul ahaan jira, dhul beereed ahaan jira. Waxaa muuqata inaysan weli beerihii horumar lagu sameyn ama dalagyo badan kasoo bixin. Taa laftigeeda ma waxaa loo aanayn karaa abaaraha loo aanayn karaa? Ma waxaa loo oran karaa waxba laga qaban, ma ina dhaqaale la gelin, bal arrintaa bal wax nooga sheeg. Arrimaha ku salaysan dalag beerista ama bacriminta yacni dhul beereedka iyo dalagga iyo sida looga faa'iidaysanayo waxay hoos imanaysaa cadaadinta dhaqaale ee gobolka lagu hayo. Gobolkan dadkiisa inta badan waa dad beeraley ah oo ku nool tabaca beeraha, wax soo saarka beerahaas oo isugu jiro dalagga loo yaqaano haruurka yaarobakhida iyo khudradda iyo midhaha. Dhul badan oo dadkan ay beeran jireen, haddaan tusaale usoo qaato meesha loo yaqaano Qaroon ee hadda loo bixiyo Wajaale, waxay ahayd dhul ee kasoo go'aan dalag badan oo kasoo go'o. Muddadii iminka nidaamkan loogu yeero Somaliland ay jirtay waxaa lagu xiray silig, dadkii deegaankana waa la barakiciyey. Siligaasi wuxuu sababay inay meeshaasi dhaqaalo badan iyo dad badan oo ku tiirsanaa beerahaasi ay ka baxaan oo qaxooti noqdaan oo qaarkood dhinaca Itoobiya galaan, qaarna ay magaalooyinka waaweyn ay dib u galaan. Waxaa jiray deegaanka loo yaqaano Gabiley, waxaa ku xeeran dhul beereed aada u ballaaran oo beelaha baxa Samaroon ay degan yihiin. Dhul beereedkaasi meeshii Agabar iyo Caada iyo Bus iyo Ilimaha ilaa iyo Wajaale laga imanayo, dhulkaasoo dhanna
dadkii waxaa lagu abuuray baqdingelin qaar beerahoogii la qaato qaarba ilaa hadda rag siyaasiyiin oo hadda ku jooda inay somalilandr yihiin yaa beerahoogii la haystaa salaadiin baa beerahoogii la haystaa arrimahaasi marka waxay keeneen in dadkii ay ka niyad ama calool go-aan wasoosaarkii beeraha tusaale kale dhulkaani buuraleyda ee ruqi iyo dhulkaasi burdi iyo meeshaniyada baki iyo dhulka buuraleyda ee burqada waxa ka socda waad arkaysaa iyo dadkii beeraha deganaa markii ay ku dhacday aafadii ayaan dhowr ka labaad ka hor waxaa bilowday haddana in la ugaarsado dadkii markay beerihii ka ba-een xoolihii yaraa inay ka leedeen waxay bilaabeen inay farateystaan dhulkii macdan baa ilaahay oga soo saaray macdantii imik waad ii arkay maalin walba qof baa lasoo dilaa waxaa loo dilaya waxa weeye inaan meesha la beeran xoolo lagu dhaqan macdana laga helin marka dadkan gebigoodaba waxay ku jiraan khafil waay gartay arrintan hadda aad ka hadlayso ku saabsan macdanta iyo dadka la dilayo waa ayo wax arrinta ka dambeeya ee dilaya dadkan macdanta baaranaya maalin walba laga qaylinaya la sheegay ma isla maamulka somalilan miya ma dadka baxsan baa ma tuugaa waa ayo dadka leenaya macnahawaa su-aal mudan iyadana in laga jawaabo horta waxaan waa tuugo ama waa burcad isbahaysatay waxaa hawsha wada niman sheegta inay yihiin ciidamada loo yaqaano somalilan ama ciidanka militariga somalilan oo uu hogaamiyo ninkii liyada nuux tani oo iyo nin kaloo liyada abibtimacad oo nuux tani inadeerkii ah oo isaguna siyaasiyiinta ku mamay ama ku macaashay dhiigga reer awdal ka mid ah iyo shakhsiyaad reer awdal ah oo wasiiro iyo xildhibaano sheegta oo intaasoo isbahaysta oo burcad ah oo aanan waxoogu ahayn wax nidaamsan ama dowladaysan weeyaan horta waxaa wax booda kuwaasa waxay dabada ku wataan shirkado macmal ah oo hargeysa iyo burca iyo berbere iyo laga leeyahay kuwaasoo iyagana ku sii xiran kuwa imaaraadka carabta iyo jabuuti ku sii xiran marka dhulkan waxaa weeyaan markay aanu ka hadlayna siyaasaaway dadkii dhulku dhashay ma qaybay ka yihiin baaba-an iyo waxaan la guranaya dadka la dilayo mise korbaa loogu yimid dadku waa laba maxamedow dadku in waa shacab waa shacab loo dowladeeyey qabiil qabiilka ma adkaan karo qabiilna qabiil ma dhici karo laakiin marka shaar dowladeed lagu soo kusto oo nidaam dowladeed oo militari iyo gawaaritan dabaabada lagula yimaado shacab baa tahay marka dadka qaar waa shacab oo shacabnimada ayaa xaltidoodii iyo noloshoodii lagu baabiiyey qaarna waa kuwa nidaamkan waxboobaya burcadda ayay la socdaan oo waa reer awdal oo ina hebel baa loo garanayaa labadaasaa marka isbahaysatay marka shacabkii yacnii ma haystaan cid u hadasho hadday hadlaanna waa xarig hadday doodaanna waa dil dadkii ay u dacwiyi lahaayeenna waa kuwan dee dilaya ee baabi'inayaba waa gartay marka nuux taani iyo abiibtimacad weli arrintooda lama soo afjaray nuux taani iyo abiibtimacad runtii sida naloo sheegaya dad iska caabin wada oo dhallinyaro ah ayaa iminka arrintaa ku maqan dhowaanna waxay dadkaasi noo sheegeen inay wax dadku ku farxaan shacabka iyo maatidaa la xasuuqayo ay la maqli doono insha allah arrinta intaanan ka bixin bal qaybtan maxaad abiibtimacadi nuuctan usoo jeedinaysaa as personal ahaan horta runtii waxaa la yidhi dhagan leen u daloolo iyo dhagan laab u daloolo labadaa nin run ahaantii waa dadka marka laga hadlayo deegaanka waa dad lisdhalay weeyaan ummadda gadabuursi deegaankeeda iyo dhulkeeda iyo manfaceedana sababaha lagu qaatay waxa weeye wax loo yaqaano dhal iyo dhasheed oo dadkan lagu khiyaanay oo kii aad dhashay ama aad barbaarisay ama aad waxbartay ama aad heer sare gaarsiisay weeyaan horta wax dhibaatada ugu badan galbeed iyo bariba waxa dadka ka wada labadaa nin dhibaato badan oo gowrac iyo jidgooyo iyo isku dir ayay u geysteen bulshadaasi gaar ahaan inta bariga jirta gobolka awdal barigiisa bahasa maroon ilaa iyo reer maxamed ilaa iyo reer nuur dhulkay degaan dhibaatooyin badan bay ka geysteen way ogyihiin in ay godob iyo utumo iyo xasarado ay gacmaha kula jiraan laakiin waxaa jira soomaalidu ay tidhaahdaa khaniyaa khaniye kaa fujiso nin qori wata dee nin qori wata unbaa ka hortegi kara nin qori wata suldaan iyo caaqil iyo jaar bay nahayo kaaga tegi maayo marka dadkan way hubaysan yihiin reer awdal laakiin waxaa weeyaan waa dad jecel nabadda waa dad jecel inay waxyeeriyaan
ودد جعل ويلكي يما ابتغوا هاين اما غبدي اي ابتغوا هاين بربارين اني سن دبحين اما علوش كسورتين ودد انت بدن غوبنيمدا كودينتا وخبي خيرينيا ودد وخيرينيا لكن ددك كله ايانن فحنسنين وحن خيرتانك يو وناغ يو ولالنيمدا يينتا وحن لغا بخو بري ددك دي دب ولا لوبي كريان ما امسن marka anigu waxaan u soo jeedinayaa intee goor goorta in arrimahan faraag kala baxaan waayo xasan utumaha iyo arrimaha ay wadaan awlaadoodii oo aanu garanayn halkay joogan adduunka meeshii ku joogan iyo ooriyahooga ayay arintani faraha la soo gelin doontaa oo ina saameyn doonta mustaqbalka waana u sheegayna in faraha kala baxa arinta hadii kala farad ka guban doonta okay aanu u imaano qodobka siyaasada in beesha arliya ama gobolka awdal siyaasad fadhiida aan hore u socon ayagoo waliba kamid ah maamulka Hargeysa maamulka Soomaaliland ayagoo kamid ah ayaa waxay noqdeen siyaasadooda inay fadhiid noqoto hore u socon oo wax horumar gaarin taa lafteeda maxaa ka leedartaa iyada lafteeda in badan horta waynu ka hadalnay siyaasadu inay fadhiid noqoto in waxyaabo sabab u ah waxa weeyaan waxa liyaada hadaan siyaasada doonan ruux liita kum ayaa kuma talaya xeer awdal ama bulshada gada buursi dadkoogii qoolweynti haldoorkii wax fahansanaa siyaasadii gadaal bay uga fadhiyaan waxa laga dhaadhiciyay falsafad ama aragti ah siyaasadu waa wax xun dadka reer awdal ama gada buursi siyaasadda way ka calaan halka meel ka siyaasadii aad ka calato waxa ku matelaya dadka kan ugu liita taas marka waxa aan u muuqato 30 sano dib u socod iyo dib in daabiyo iyo nimba ninku nin jilaaci agada bursi inuu meesha fadhiyo taasa sabab u ah marka siyaasadu hadaan doonan oodan dagaalamin oodan miiska garaacin oodan ku xisaabtamin dhulka iyo deegaanka aad leedahay oo mustamaca iyo bulshada cod bixiyaashaad ku xisaabtamin oo mashaariicda iyo horumarka aad leedahay ku xisaabtamin dee waxa weeyaan nin sa hor u sheegay liita oo ku qanacsan ama xilimaan yar ama wasiirka ila tumaanada ama wasiirka isgaarsiinta iyo boosaha iyo waxaan jirin ku qanacsan ayuun baa ku matalay dabadeedna bulshadii waxay noqdeen dad aanan isweydiinin dhibaatooyinka xagee kaga socota marka inta badan umada gada buurta waxa dhibta ku haya waa kuwa ay u haystaan in dadkoodu yihiin ama ay u haystaan in ayaga matalaan waa gartay hadaba in halisaha badan ay ku jiraan bulshada goorme ay aad is leedahay iska qaali doonaan halistaas oo nabadgelyo iyo horumar ay maandoon horta midi waa mid waa xaweeyaan waa mid ku xiran mid rabaani ayaa jirta bulshadii hore ee Arliya ee gada buursi marka muluugta waxa la yaqaanaa xidigiska iyo waagii la isticmaali jiray oo dadku tiknoolajiyada ay cirka ku xidhnayd waxaa jira wax la yiraahdo mariiq daruuraad jira iyo xidigo xidigahaasi marka marbay madow yihiin oo ay madowgaasi u tilmaamaa inay arrintani ka sii darayso kale marna wuxuu tilmaamaa inuu xidigaasi ifayo oo ayatinka iyo mustaqbalka uu fiican yahay arrinta awdal iyo dibindaabiyada iyo dhibaatada ka jirta 180 dad reer awdal horta wada waxay taa ku xiran tahay bulshada awdal ama gada buursi oo inta si mugla u fariista dadkooga dhibaateynaya xal ka gaara waagaar waxaa jiri jiray dhaqan la yiraahdo ama xeer la yiraahdo yakayn yakayntu waxa uu qaban jiray ninka awaamirta reerka ka hor yimaado walla yakeen jiray walla eri jiray waxa loo dir jiray bari iyo galbeedba loo dir jiray qabaailada kale u gali jiray yakayntii la soo celiyo waa qodob oo xeerkaasi dib loo yagleeyo labo dhalinyarada gada buursi oo meel walba dibnaha ruugaya ee ooyaya ee dhulkoogii lagu waxi doono lagu sameynaya ee xabsiyada ku jira ee meel walba lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii lagu yacni bahdilayo ayay ku xirantahay inay istaagaan dhalinyarada wayna maqlayaan wayna og yihiin waxyaabaha socda haddaynan iyaga u istaagin oysan iyagu noqon da'samayaal oysan dadkooga iyo deegaankooga iyaga u tashanin way adkaanaysaa inay dadkan ka baxaan nolosha ay ku jiraan marka waxaad leedahay xilligan waa xilligii Dayax Axmedow baa la sheegay maya Dayax Axmedow waa imika uu galbaday mariiqii quruxda badnaa waa imika soo baxaya oo marka waxaad leedahay halistiiba way faydmaysaa waxaynu ku faydmaysaa dadaalka bulshada ay la timaado waayo diiniyan bulshadu haddaysan iyagu dadaalin oo is wanaag la iman iyo niyad sami iyo walaalnimo iyo midnimo waxba isma bedela waayo dadka wax bedela maxamedow wixii kusoo degaya ma jiro
dadka marka dhalinyarada ah ayaa u taalay inay maanta bedelaan sidoo adeerkood iyo aabahood iyo inaadarkood u fakarayay iyaga u taalay inay bedelaan waa gartay in waxa jiro in maamul ka dhex jiro gobolka awdur oo la yiraahdo awdur state muddo badan maqlayna awdur state isku dayay inuu ka go'o in awdur state iyo barnaamijkiisa ka go'itaanka in goqoyiga ama Soomaaliland qaybteedu ka go'o arintan maxay la hirgelin leedahay ama maxaa loo taageeri lahaa arintan hadii la rabo in laga baxo in halistan iyo dhibaatooyinkan waxaan oo reer ku noqon waa reer iskoodu tasho waa dood qurux badan oo furan waana su'aal mudan in laga jawaabo mid xilligeedan la sugeynaa midna waxa weeyaan sababta ay u hirgeli laada arrimo badan oo u baahan in gudaha laga soo unko ayaa weli dhiman haani guntee ka tolantaaba la yidhaahdaa dadka gudaha jooga maalinta ay dareemaan inay u baahan yihiin maamul iyaga ay leeyihiin way fududahay awdur state inay hana qaado iyo dee cid kasta oo doonaysa in ay gobolkaasi gooni yacni isu taagaan sida maamulada kale ee soomaaliyeed ay u noqdaan laakiin ragaadinta iyo dhibaataynta waxa weeye dadkii ku fakari lahaa aragtidani inay xambaaraan ayaa waxaa ag jooga sirdoon badan maxamed ow magaalada boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu sirdoon badan waxaa jooga sirdoon jibuutiyaana waxaa jooga sirdoon reer hargeysa waxaa jooga sirdoonno kale oo aan la garanayn meesha ka yimaadeen marka hadal kasta oo dhallinyaradan ay ku haasaawaan rag qorayaa jira soo maad galmo dadkaas barnaamijkeenna taxanaha waxaa ku jira dadka waxaa lagu sameeyaa cabsigelin dabadeedna waxaa la duudsiiyaa xuquuqdooda dabadeedna waa la sabooleeyaa dabadeedna dadku waxay noqdaan dad isolated ah dad xirxiran oo noloshoo dhan bay hiifa ayay noqdaan dadka marka dhallinyarada ah ama dadka gudaha jooga sida ay ugu weeleeyaan rabitaanka in maamulka la helo ayay ku xiran tahay waa mahadsan tahay daawadayaal waxaa naga daawanaysaa waa iro t v barnaamijkan halista ku saabsan beeshaaliya waa barnaamij aada u gudoweyn oo aada u qoto dheer oo aanu ku hadlin beeshalabrono maxaa kusoo gunaanadi waxaan kusoo gunaanadayaa bulshadu inay isku tashato oo aayahooga ka tashato oysan asaagood u daynin taladooda talada ummadda gadabursi iyagay u taallaan ama jabuuti ha jooga ama etoobiya ha jooga ama soomaaliya gadabursigu waa inuu noqdo ninka taladiisa isaga inuu gacantiisa ku haysto siyaasiga uu doonayo inuu wax u qabtala waa inuu asaga ka soo go'do aqoon-yahanka dhabta ee runta ana waa in loola xisaabtamo mustaqbalka intaas ayaan kusoo gunaanadayaa wixii commenta noo soo qoro ku saabsan barnaamijka halista ku wajahan arliya aad baan isalaamaynaa wabilaahi towfiiq